kulankan oo looga hadlayay xaqiijinta aqoontada haweenka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniife Ibraahin, Senator Samsam Daahir Maxamuud xubna ka socday guddiga hubinta aqoontada haweenka ee doorashooyinka iyo haween ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale la isku dhaafsanayay doodo su'aal weydiin ah kuwa oo ku saabsanaa sidii loo hubin lahaa natiijada doorashooyinka gaar ahaan 30% ee horey loo qoonteeyay. Ololo badan oo wasaaradda haweenka ay sameynaysay iyo civil society-ga iyo gabdhaha labada aqal ku jira oo ahayd sidii gabdhaha kuraasta loogu xiri lahaa, kursigooda loo soo hormarin lahaa, yacni fiiga loogu dhimi lahaa, gabdhaha ay u soo geli lahaayeen ayaa ka dambeysay fikradda guddiga magacaabistiisa ay ku timid. Qabaa'ilada qaarkood ay dhahayaan gabar xildhibaan ma noo noqon karto, wasiir ma noo noqon karto, taasoo dhibaato ee ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana haddii ay sii qabaanbo qolo kale mise qabiil kale oo la dhahayo mabana matashabo, maadaama ay tahay qabiil kale ee u dhaxayso, marka sidee ugu hortagi karnaa isheeg caqabadahaas taagan? maadaama shalay aa joognay 14%, haddana rajada ay sii fiicnaatay 24 aa joogno 24% aan hadda haysano oo xaqiiqda ah, maxaa ku soo kordhinay oo horumara oo cad aan ku doodi karnaa maanta oo kaga duwannahan ragga oo saameynayo meel kastoo systemka dowladda ka mid a ama xataa private sectorka saameynayo, oo ah in 30% wasaarad kastoo shaqaalaheed inay gabdho noqdaan, in kambanigii wax shaqaalaynaya lagu qasbo oo 30% gabdho ay noqdaan, in xataa gabdhaha scholarshipyada loo diraayo ee wasaaradda waxbarashada ay dirayso aysan ka yaraanin 30% dhanka hadda maaragtay, maadaama wiilal ay u badan yihiin. ciidamadoo kaleetaan baaritaan ku sameynay waxaan ogaanay gabdhaha la dalacsiinaya inay aad u yar yihiin oo ragga la dalacsiiyo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniife Maxamed Ibraahin ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku sharaxaan kuraasta islamarkaana ay muujiyaan dadaal dheeri ah si ay u helaan xuquuqdooda loo asteeyey. Marka waxaan rajaynaynaa marka hore in habraacyadii doorasho ay guddiyada doorashooyinku ay ku shaqeeyaan oo ay fuliyaan. Haddii habraacyada la fuliyo 30% waa la helayaa. Tan kale qabaa'ilada 3 kursi leh 1 kursi waa in gabar loo xiraa. 3 kursi 1 kursi waa inuu noqdaa kursi gabdheed oo gabdho u xiran yihiin. Sidaas ayayna ku imaan karaan. Marka laga reebo kuraaso tiro badan ayaa jiro oo qabaa'ilo hal kursi leh halkiina gabar ku fadhiso, sidoo kale qabaa'ilo labadii kursina niman ku fadhiyaan. Kuwaasna waxaan ku dhiirigelinaynaa gabdhaha kasoo jeeda qabaa'ilada 1 kursi leh inay si geesinimo leh isku sharaxaan. Cabdullaahi Maxamed, Jubaland TV, Muqdisho.